xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland ayaa maanta wax ka beddel ku sameeyey xeerka qandaraasyada oo muddooyinka ugu dambeeyey hor yaallay golahaasi. Waxaana ugu horreyn xeerkani ka war akhriyey islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogeyaha xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland. Waana kan isagoo xeerkani ugu horreyn sharaxaya. Intii wax ka beddel ee mashruuca sharci ee xeerka qandaraasyada qaranka, xeer nambar 28 ee guddiga dhaqaaluhu golaha ku soo celisay, waxaa ugu horeysa erey bixinta firqad ka mid ah erey bixinta oo u dhignaa sidan la taliyey. Waxaa loola jeedaa il kasta oo dhaqaale oo ka mid ah miisaaniyadda dowladda oo ay ku jiraan deymaha iyo deeqaha caalamiga ah. Waxaa loo bedelay la taliye. Waxaa loola jeedaa khabiir guddiga ka gacan siiya gudashada waajibaadkooda shaqo, khabiirka gacansiiya gudashada waajibaadkooda shaqo. Sidaasaa loo bedelay. Qodobka shanaad laguma dabaqayo ama laguma dhaqayo. Qodobkani oo u dhignaa xeerkani sina looguma adeegsan karo arrimaha hoos ku xusan. Haddii qodobada xeerkani ay iska horimarayaan qodobada heshiis ama sharciyadihii iibka ee hay-ad deeq bixiye, kuwaasoo ku jira heshiis ay dowladdu gashay, qodobada heshiiskaasi ama sharciyadaasi iibka ayaa lagu dhaqayaa. Dhammaan xaaladaha kale oo dhan, iibka iyo qandaraasyada waxaa lagu dhaqayaa xeerkan. Firqadaasi inay iska yar horimaraysaad moodaa halkii aad soo xustay mar labaad, haddana inuu ku noqonayo hadalkiisa. Intaa ka bacdi, Siciid Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland, waxa uu u furay xildhibaanadii golahaasi ka soo xaadiray in wax ka beddelka ay ku sameeyeen xeerkani ay u gacan taagaan. Waxaana xildhibaanadii badi ka soo xaadirtay golahaasi ay cod gacantaaga ku ansixiyeen wax ka beddelka ay xildhibaanadani ku sameeyeen xeerka qandaraasyada. Cod baan u qaadaynaa intii ogol sida ay u soo jeediyeen guddiga dhaqaaluhu xeerka qandaraasyada intii ogolay gacanta taagay. Dejiya xublood baa ogolaaday, 40 mudane baa ogolaaday, mudanena waa diiday, 3 mudanena waa ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn xeerkii saasuu ku ansaxay. xeerkan ay xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland saakaan siiyeen wax ka beddelidiisa ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan si rasmi ah u ansixiyaan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Cabdirashiid Faaye, muqbahaya caalamiga badacsoon 4 TV, magaalada Hargeysa.